السلام عليكم داوديال halkani waa Garaa TV qodobada aad xilligani daawan doontaan waxa kamida wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho musharaxiinta mucaaridka oo cilaamiyay dagaal ka dhana madaxweyne Farmaajo kadib go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka iyo gudoomiye Cumar Finish oo mar kale u hanjabay mucaaridka dawladda Djibouti oo sheegtay inay dhamaynayso khilaafka u dhaxeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya iyo wuxuud ka kala socota labada wadan oo ku sii qulqulaya magaalada Djibouti dawladda isku tagay Imaaraadka Carabta oo iska diiday dalab ay u soo gudbisay Somaliland ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo sheegay inuu ka cabsi qabo in madaxtooyada dalku ay burburiso waxyaabihii uu ku soo tiiriya tacabeelay iyo madaxweyne Farmaajo oo guddiga dib u eegista dastuurka ku amray in ay qaadaan tallaabo dalka looga badbaadinayo dastuur la'aan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awood leh raalli ka noqday diyaar garooba saaxiibayaal isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal halkani waa Garaa TV xasuusna haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video-gan aynu ku bilownay daawadayaal musharaxiinta mucaaridka ee u taagan doorashooyinka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay si adag u cambaareeyeen hadalkii ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee muranku ka taagan yahay guddiga doorashooyinka heer federaal ee muranku hareeyay ayaa soo saaray jadwalka doorashada soo socota ee sanada 2020 ilaa 2021 gaar ahaan doorashada aqalka sare iyo kan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka guddiga ayaa shaaciyay in diiwaan gelinta musharaxiinta doorashada aqalka sare ay bilaamayso 26 bishan aynu ku guda jirno ee December iyaga oo fursad 6 cisho siiyay sidii ay madaxda maamulada dalku ku soo saari lahaayeen liiska musharaxiinta taasi oo ku eeg 29 bishan qoraal ay soo saareen guddiga ayaa lagu sheegay in la soo hormariyay doorashada xildhibaanada aqalka sare oo ay qabanayaan baarlamaanka dawlad goboleedyada dalka sida ku cad habraaca doorashada iyo heshiiska golaha wada tashiga qaran sidoo kale waxay sheegeen guddiga in 31 bishan December ilaa 6 bisha Janaayo ee sanadka cusub ee 2021 inay soo dhamaystiri doonaan doorashada kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka guddiga isaga oo tixraacaya qodobada heshiiskii 17 bishii September ee sanadkan 2020 waajibaadkiisa shaqo ee uu golaha wada tashiga qaran siinayo gudanayana si ay dalka uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah waxa uu soo saarayaa warqadani muujinaysa xilliga ay dhacayaan doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa kale oo lagu yiri guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dawlad goboleed waxay sidoo kale 7 bisha Janaayo 2021 gudagalayaan diiwaan gelinta xaqiijinta iyo tababarista xubnaha odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee ka qaybgalaya xulista ergooyinka doorashada kuwaasi oo lagu faahfaahiyay shuruudahooda habraacyadii ama heshiiskii doorashooyinka ee magaalada Muqdisho guddiga ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday dhammaan daneeyaasha arrimaha doorashooyinka in ay si hufnaan leh uga wada qayb qaataan tartanka doorashada iyagoo soo jeediyay in korjoogayaasha gudaha iyo dibaddaba qaataan doorkooda ku aadan la socoshada sida doorashooyinku u dhacayaan si loo xaqiijiyo hufnaanta hanaanka doorasho ee wadanka waxaan u rajaynaynaa in beelaha Soomaaliyeedna ay kaalintooda ka qaataan howlaha doorashada xulista ergooyinka iyo ka qaybgalka tartanka kuraasta labada aqal iyada oo laga fogaanayo dhammaan wixii keeni kara khilaaf siyaasadeed haddaba hadalkani ka soo baxay guddiga doorashooyinka ay magacowday dawladda Soomaaliya
waxaa kulan degdega ka yeeshay uu ka jawaabay musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda. war-saxaafadeed ka soo baxay golaha midowda musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa lagu cambaareeyay go-aanka ay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinku ku cilaamiyeen jadwalka doorashada heer federaal. goluhu waxa uu tilaabadani u arkaa bilowga boobka doorashooyinka heer qaran, taasi oo madaxweynuhu ugu bareerayo abuurista xasarad siyaasadeed oo lagu burburinayo nidaamka dimuqraadiga ah ee udubdhaxaadka u ah xasiloonida siyaasadeed ee dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay midowda musharaxiinta. qoraalka musharaxiinta ayaa intaasi ku daray in madaxweyne Farmaajo uu dhagaha ka fureystay talooyinka ka imaanaya qaybaha kala duwan ee shacabka, beesha caalamka, golaha midowda musharaxiinta ee ku baaqaya in xal laga gaaro ismarin waaga ku aadan maamulka doorashooyinka Soomaaliya, waxaana uu go'aansaday in keligii uu dalka garsoore ka noqdo. qoraalka ayaa loogu digay madaxda maamul goboleedyadu inay ku kadsoomaan qabashada doorashooyin aan la isku raacsanayn, taasi oo ay hubanti tahay in ay horseedayaan xasilooni darro ka dhalata deegaanada ay maamulayaan iyo kuwa u nugul xasilooni darrada. goluhu waxa uu dusha ka saarayaa madaxweyne Farmaajo eedda natiijo taban ee ka dhalata qabashada doorasho aan la isku raacsanayn, ayaa lagu yiri hadalkani ka soo baxay midowda musharaxiinta mucaaradka. ugu dambeyntii hadalka mucaaradka ayaa lagu yiri waxay ugu baaqayaan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, bulshada rayidka iyo beesha caalamka in ay qaswade u aqoonsadaan madaxweyne Farmaajo, meelna uga soo wada jeestaan si wadajir ahna looga hortago fitnadiisa guracan ee halista gelinaysa nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. waxayna ku baaqeen in cid waliba isku taxallujiso sidii dalka looga qaban lahaa fitnada uu ku wado madaxweyne Farmaajo, sida ay hadalka u dhigeen mucaaradka. haddaba iyadoo halkaasi ay marayso ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish uu si adag uga hadlay dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee ku aadan xiisada ka dhalatay arrimaha doorashooyinka oo ay xilligani ka wadaan magaalada Muqdisho. Cumar Finish ayaa sheegay in magaalada Muqdisho aysan xilligani awoodi karin fowdo iyo kicin dadweyne, hase yeeshee loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada caasimadda. sidoo kale waxa uu xubnahaasi ku sifeeyay kuwa diidan dowladnimada Soomaaliya, isla markaana loo baahan yahay in shacabku uu kala hortago kacdoon ka dhana taasi oo lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliyeed iyo amniga caasimadda, sida uu hadalka u dhigay. shacabka gobolka Banaadir iyaga ayaa laga rabaa in ay jawaab ka bixiyaan hadallada ka soo yeeraya kuwa diidan dowladnimada ee dhahaya waxaa loo laabanayaa 91dii. waxaa loo baahan yahay in shacabku uu dharbaaxyo xoogan ku dhifto kuwaasi doonaya in la dumiyo dowladnimada ay maanta haystaan, ayuu yiri Cumar Finish. dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in aysan ka fursan doonin qaadida tallaabo ka dhana xubnaha mucaaradka haddii ay joojin waayaan kicinta bulshada iyo fowdada ay ka wadaan magaalada caasimadda. waxa uu yiri amniga magaaladani dad ayaa lagu og yahay, mana aqbali doono kumana fiirsan doono cid kasta oo doonaysa in ay qalqalgelin ka samayso. Finish ayaa horay sidaan oo kale u sheegay inay tallaabada ka qaadi doonaan mucaaradka haddii ay isku dayaan inay xasilooni darro amni ka abuuraan, isagoona shacabka ugu baaqay xilligaasi in la dilo mucaaradka, isagoo dilkooda xilligaasi daliil uga dhigtay aayad quraan ah oo ku jira suuratul Ahzab. gudoomiyaha oo u muuqday mid si weyn uga carooday dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta isku beesha ka soo jeedan ay ka wadaan magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe, ayaa haatan sheegay in ay gacan bira ku qaban doonaan arrimahaasi. waa hagaag daawadayaal wararka Garaac TV ayaa la socotaan. dowladda Jabuuti oo loo xil saaray
saaray inay xal ka keento khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhaxeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa sharaxaad ka bixisay tallaabooyinka ugu horeeya ee ay ka qaadi doonto arrintaasi. wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Djibouti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in dowladoodu ay mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay soo afjaridda xiisadda cirka isku laashay ee u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya. waxaan aaminsanahay in Djibouti ay door ka ciyaari karto nabadda iyo xasiloonida gobolka. shirkii ugu dambeeyay ee IGAD uga qabsoomay dalka Djibouti ayaa arrintani lagu soo hadal qaaday, waana la isku waafaqay in Djibouti ay garwadeen ka noqoto joojinta xiisadda labada wadan. waxaan sii wadi doonaa inaan dejino xiisadda ka taagan gobolka, ayuu yiri wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Djibouti. wasiirka ayaa dhanka kale waxa uu sharaxaad dheeriya ka bixiyay halka ay dowladda Djibouti ka bilaabi doonto hawshani loo igmaday ee ku aadan dhamaynta khilaafka labada wadan. waxa uu sheegay in dalka Djibouti ay imaan doonaan wafdi heer sare ah oo iskugu jira saraakiil, ciidan iyo diblomaasiyiin, kuwaasi oo ka kala imaan doona wadamada Soomaaliya iyo Kenya. ujeedada socdaalkooduna ay tahay in la qiimeeyo xaaladda xuduudka Balad Xaawo iyo Mandheera. tani waa hawl ay Djibouti u igmadeen madaxdii urur goboleedka IGAD ee ku shiray dalkaasi, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda. wasiir Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in dowladda Djibouti ay dani ugu jirto heshiiska wadamada Soomaaliya iyo Kenya, sidoo kalena taasi ay u danaynayso maslaxadda gobolka. waxa uu yiri Djibouti waxay si dhow u darsi doontaa xaaladda taagan ee keentay in Soomaaliya ay xiriirkii dhinaca diblomaasiyadda u jarto dhigeeda Kenya, innaga oo runta u sheegi doona, ayuu yiri ciddii aynu u aragno in ay qaldan tahay. madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Kenya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan isku arkay magaala madaxda dalka Djibouti, halkaasi uu ka dhacayay shir ay iskugu imaanayeen madaxda urur goboleedka IGAD. hogaamiyaasha IGAD oo doonayay in la dejiyo xiisadda labada wadan ayaa dalbaday in si degdeg ah loogu dhaqaaqo tallaabo dib loogu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay u jartay dhigeeda Kenya. dowladda Djibouti ayayna u arkeen madaxda urur goboleedka IGAD in ay tahay wadanka kaliya ee kalsooni ka heli kara labada dal, isla markaana awoodda u leh in uu dhex galo arrintaasi. waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Djibouti in ay wadankaasi imaanayaan saraakiil Kenyaan iyo Soomaali ah, kuwaasi oo Djibouti kala shaqayn doona qiimeyn lagu sameynayo xaaladda ka taagan xuduud beenaadka labada wadan ee Balad Xaawo iyo Mandheera. waa hagaag saaxiibayaal, weli wararka Garaatiib ayaa la socotaan. dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ka diiday Somaliland inay deymiso lacag malaayiin dollar oo ay Somaliland ka dalbatay, isla markaana ay doonaysay inay ku kabto miisaaniyadeeda sanadka 2021. ila ka tirsan dowladda ayaa u sheegay warbaahinta in wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta uu ka diiday madaxweynaha Somaliland dalab uu u gudbiyay oo ahaa inay deymiyaan lacag dhan 3 milyan oo dollar, taasi oo ay ku sababeeyeen inay ku doonayaan in lagu soo daabaco nood cusub oo ah lacagta Somaliland. xogaha ay heshay warbaahintu waxay xaqiijinayaan in madaxweynuhu codsigaasi u diray Imaaraadka Carabta 18 bishii December, isla markaana ay u soo jawaabeen 21 bishani, taasi oo ay ugu sheegeen inaanay waqtigani deymin karin Somaliland lacagta xaddigaasi la-eg sababa la xiriira dhaqaalaha Imaaraadka Carabta oo hoos u dhac uu ku yimid awgeys. dowladda Imaaraadku waxay madaxweyne Biixi u sheegtay in dhaqaalaha wadankooda uu saameyn ku yeeshay safmarka COVID-19, sidoo kalena ay weliba ka walaacsan yihiin in ay hakad gasho ilaa bisha 2 sanadka 2021 dhismaha wadada magaalada Berbera
ee ay wadeen sababo la xiriira dhaqaale la'aan soo wajahday Imaaraadka sida ay hadalka u dhigeen. Xukuumadda Imaaraadku waxay intaasi ku dartay qoraalka ay la soo wadaagtay madaxweyne Biixi in ay ka warsugayaan ilaa bisha Abriil ee sanadka 2021 haddii ay suuragal tahay, taasi oo ay filayaan in dhaqaalahoodu uu sare u kac sameeyo. Lacagta uu madaxweyne Biixi sheegay in ay xukuumaddiisu ku soo daabacayso lacagta cusub oo ah 5,000 oo shilinka Somaliland oo isku xiran, waxaana uu sheegay inay daabacadaasi ku baxayso lacag dhan 7.8 milyan oo dollar, balse ay inta kale xukuumaddu maarayn doonto. Somaliland iyo Imaaraadka ayaa waxaa ka dhaxeeya xiriir diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi, waxaana xiriirkani uu u unkamay kadib sanadkii 2016 gadaal markii Somaliland dekada Berbera ay ku wareejisay shirkadda la yiraahdo DP World ee laga leeyahay Dubai. hase yeeshee diidmada codsiga uu haatan u gudbiyey madaxweyne Biixi, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wajigabax ku noqon doonta xiriirka labada dhinac, maadaama la rumaysan yahay in dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah wadamada ugu qanisan khaliijka in aysan u weyn karin Somaliland lacag dhan 3 milyan oo dollar oo kaliya. Ra'iisul Wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya ahna musharax u taagan doorashooyinka soo aadan Mudane Xasan Cali Khayre oo khudbad ka jeedinayay kulan ay midowga musharaxiintu ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa digniin xooggan ka bixiyay qorshaha doorasho ee xilligani ay wado dowladda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa cadeeyay in lagu jiro xilli adag lagana walaacsan yahay mustaqbalka dalka maadaama ay taagan tahay xaalad cakiran oo la xiriirta doorashooyinka wadanka. Waxa uu ka jawaabayay go'aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay, kaasi oo ay ku dhajiyeen jadwal doorasho oo ka bilaabanaya 26 bishan aynu ku guda jirno, inkastoo aysan cadaynin halka ay ka hirgelinayaan. Xasan Cali Khayre ayaa shacbiga Soomaaliyeed xasuusiyay dhibaatooyinka ay reebaan doorashooyinka lagu shubto doorasho la'aanta iyo go'aan walba oo masiiri ah oo aan si miyir qabta oo taxadar leh loo maamulin, kuwaasi oo uu sheegay inay dhaawacayaan soo kabashada dowladnimada, saamaynta ay ku yeelanayaan mustaqbalka iyo nolosha bulshada. Haddii aanay Soomaalida ku heshiin nidaamka doorasho ka hor inta aysan dhicin doorasho, kuma heshiin doonaan natiijada ka soo baxda doorashada iyo guud ahaanba wadaagga dowladnimada dalka, ayuu yiri Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa ka dhalan doonta dalka dowlad aan la isla ogolayn. Dowlad aan la isla ogolayna waxay dhalisaa siyaasad qalqal gelisa dalka oo dhan amaba dumisa wax yar ee lagu taamayo. Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya ee baarlamaanku daaqada kala baxay, ayaa waxa uu sheegay inuu ka cabsi qabo in la burburiyo waxyaabihii uu isagu ku soo tiiriya tacabeelay sida uu hadalka u dhigay. Waxa haatan dhacaya waa wixii aan ka digayay markii aan xukunka ka soo tagayay. Waxaan qarka u saaranahay in ay halaabaan wixii aynu soo dhisnay muddada dheerna waqtiga ku luminay, ayuu yiri Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xasan Cali Khayre oo baarlamaanku ay daqiiqado kooban ugala laabteen codka kalsoonida, intaas kadibna madaxweyne Farmaajo aqbalay, ayaa saacado kadib aqbalay natiijada, waxaana intaasi kadib uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya. hase yeeshee Xasan Cali Khayre tan iyo markii uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa waxaa la soo faagayay dulduleelo wax u dhimi kara sumcadiisa kana hor istaagi kara in uu helo kalsooni uu ku hanto madaxtooyada dalka. madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kulan la qaatay guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya,
ayaa tilmaamay muhiimadda uu dastuur dhammaystiran u leeyahay geedi u socodka iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddiga dastuurka shaqadii wanaagsaneyd ee 3 sano ee lasoo dhaafay ay kasoo qabteen qabyatirka dastuurka iyo heerka wanaagsan ee ay soo gaarsiiyeen. waxa uuna adkeeyay sida ay dowladda uga go'an tahay hirgelinta dastuur dhammaystiran. dhankooda guddiga dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigay caqabadaha ku xeeran dhammaystirka dastuurka iyo guulaha ay ka gaareen dadaalkoodii ku aadanaa dhammaystirka dastuurka waddanka. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka gudoomay hay-adaha qaabilsan dastuurka nuqul dhammaystiran oo ku saabsan qodobadii dib u eegista ay ku sameeyeen iyo habraacii lagu shaqayn lahaa. kulanka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wasiirka wasaaradda dastuurka Mudane Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdi, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Mudane Maxamed Daahir Faarax iyo xubno kale oo ka tirsan labada guddiba. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya ayaana ku amray guddiyada ku shaqada leh arrimaha dastuurka inay dadajiyaan howlahooda maadaama xilligani uu dhacayo dastuurka kumeel gaarka ah ee waddanka. madaxweyne Farmaajo ayaa kula dardaarmay guddiyada in shaqadani ay ku soo dhammaystiraan waqti kooban si waddanku u yeesho dastuur aan kumeel gaar ahayn oo loo dhan yahay. wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas. nabadgelyo.